بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما داود يشا channel كان راديو ودني ان تي في وعن فيلي المدة وكلام مغنين بل سمعتوا على ذي هيا رقعة ويأرق المدة كسر أجري صوت جوجي ويأرق تاريخ لما هيستوري مجال بلدوينه حروته قبل كيران وعارنت مركب بوخ فرب يو سويدين تبل لسايا وعي هاي بنك بيرو قمت الله بليسا بنتو الشيء haddaba markaasi si aan wax badan ugu ogaano xaqiiqda iyo sheekooyinka ku saabsan beledweyne ayaa waxa maanta studio Martin oo waa warbaahinta wadani TV and radio maada ka gaadho waqtigiisa qaaliga loo soo uray nabadoon Xasan Cabdullaahi Durow oo maanta ay noogu warbixinaya taariikhda magaalada Beledweyne nabadoone maxaad kala socotaa magaalada Beledweyne taariikhda iyo historiga ay leeyahay sidaynay xaaladda magaalada Beledweyne iyo dadkii ku soo dagaalamay waxaan ugu maqaalaa in Sayid Maxamed Cabdulla Xasan lagu dagaalamay ayri lagu dagaalamay ee magaalada Beledweyne Talyaani uu ku soo dagaalamay magaalada Beledweyne mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan haddaba adiga intaad ka ogtahay taariikhda ku soo gaartay hay noo sharaxo nabadoon Xasan Cabdullaahi Durow oo waayay argu ah rugcada muddo soo joogay magaalada Beledweyne bismillah maqalan way soo gaarnay ama aan hadaal ku taariikhda aan ku haynaa ninkan makana la yiraahdo Beledweyne marka soo galay waxa soo degay dhaqor meel la yiraahdo dhaqor waxa hadda ku duugan xaajis ku san ciimay ku san ku duugan meeshaan uu sahansaday way mid siila deganay siil weyn oo inta janta soo daaqsanayo intana waraabaa soo daaqsanayo gacanka aad deganay siilkan seelayaala hada ku rooyaa maxaa laga qabanaysaa wax la yeelaa maxaa la siilkan in la dilo meeshan loo madigi karo siilka yaa dila duqleera gacan way ay ana dila siilkan ninkii dilo hada ku rooyaa asagna si isku noolaada waa adag tahay nafsi adlees seelayaala aan dhinta war hadii la rabo qabiilka hadda siilkii isagoo daaqsanayo bari ku maqan gacan way falaaras u qaatay laba laake meelahaas ku dhuftay siilkii meeshaas ku dhintay ماشي وابنانات جبسو دad u yaqaan dadna siila u yaqaan marka meeshii wadii la soo degay oo meeshii markan soo degay waxa dhacday marka nin ahmar oo la yiraahdo gabre la yiraahdo canshuur u qaadanaya wiilasha 6 jirka 4 jirka oo shalay la soo aruursaday ka soo dhameystay waxay yimid waxa la markan war ma qabtamaya wadooyinka waa soo dhameey jidlaas ku soo jaraa waa ku soo haaya ogow مرحبا وكنا واشري البري إذا رحسنا وقالش قبل كاس جديدة وقبل كمركن ليها اسماء ذراتها يكوسناتها على وحاسب جديدة البري إذا رحسنا الله قالش رأي ولا قالش رأي تركوب كيس الله كنا نسمع أحمر كي أفيرادو أسفليها عليه نن أرض بدنا على الدرسدي وسوء سهمي إذا نفت الدولة في عمها أنا جهاد إسكاه هذا إذا عمرو تسمي سقريها جينا وضع أستاذ بركان وبيل كبر دلال يسوق جلال هاي مكان واس همسدي وأوجاتمي أفكار سكبشوا جرهون وحنا قومتي يميج قرط على سكجيل أحمر كي وحلا قفرت صدم يسدح قري على قفرت مكان قري ما يقان الله مساري ينبغي ينقونه في قري لا ينبغي مسار وينقونه ينبغي مسار على الرامي قري وهي قانا ومر ساس مكيد عدنن أو يقان قري غيره ومكان موالنته ينبغي مسار شيء محيته هل حبل سكجيل بس هو أنفع عشر مكان قري هذا القرية هو جنبدي مسارته وكبح عنده سودي وابحي ماشي أرض الله يسكت هذه فرضاس مكان لها هاي خصاصة جبوتي على مكانه مكان قرية هذا عنده كل جاي واس اسم هذه هو هاي وحصل لقتي دراويش هذه صار لقتي وحيت روحان ربا وحالي دراويش والنته نكان ماشي هذا المنطقة هذه مكان لها قطر هو ماشي أنا خلاص كذا قال لي ورنا بنوبته ماشي أنا كل ماني مكان واشري بحاجة إنك بلاص اللي ده بحاجة إنك قولت جيل بقش خريج المقالف أنا ماشي عند الجنب صور جيل لي وجيل إسك قلقلنا ولا نكاس أنا واساينا ما قرت نكى أداء الخروج هاي دراويشتي وابحذي حاليا نكان مكان اللي قطر واي ماشي أنا سلكي هاي أداء الخلاء وسمارة كمد أو تقتلها ماشي أنا وبيجي عبد الله هاي أو ما ندري هبينك ومشارك وعبنا هي هذا القرآن هذا ما أنت عيدا هستي أنا عيدا كان عيدا أنا كوك كان نجيب سلا قارنا عيدا يجينا مكاس ماشي هديت قال لك وحالي لها وحاسر لما جاء أنا مكان
sayidka igala soo ballamay asharaaf madow waaye nimankaas taabana far saarna leeyahay muku socdiyo markaas uma socdo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay nabadoon xasan cabdullaahi duuro oo taariikhda historiga ama beledweyne inooga sheekeynayey taxana ayaynoo noqon doontaa mar kale ayaan ku casuumi doonaa stuudiya haddii sarreeyo uu saamaco waxyaaba badanna waad ka faa'iidaysan doontaan insha allah